waatay kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal halkaan nagala socotaan waa muuqbaahiyaha DTN ama channelka Wamo Updates oo barta YouTube-ka aanu ku leenahay daawadayaal waxaan maanta si safar ku imaaday deegaanka Boodaay Sub County oo ah deegaan mar cusub ee dawladda dhexe ee Kenya ee maamul u gaar ah oo hoos taga ismaamulka Garissa deegaankan waxaan u imaaday waxa ay tahay isbuuc ama laba isbuuc ka hor waxa halkan ka dhacday xaflad aad iyo aad u weyn deegaankan waxa ay heleen fursad aad iyo aad u mugweyn oo ay dhammaantoodu dadku ka wada mahadcelinayaan waxaan rabaa inaan la kulmo DC-ga ama guddoomiyaha deegaankan waxaan rabaa inaan ka wareysto habkii ay dadku u soo dhaweeyeen amniga ee dadka ka sheegayaan magaaladan oo ah yacni waxyaabaha social media la soo gelinayo inay run tahay iyo inay been tahay maadaama asagu uu xogogaal u yahay oo hadda imaaday waanu booqani doonaa asagana ku bilaabi doonaa wixii warbixin asagana ka helaynaa waxaan ugelaynaa insha allah DC-ga asaga waxay warbixinana siinaya Welcome, Bwana Mark. First of all, I'd like to thank the government for upgrading Boodaay into a sub-county. And I think it will go a long way in assisting the residents of this area to access government services and also to meet their security needs. Yes. Okay. Also, tell me the significance of in two ways. What is the significance of this sub-county for you and for the society? Yes, thank you very much. Maybe for people who live in the northern areas, they'll appreciate we have problems in terms of communications. The road network is not very, very good. Also, the security challenges are many. And the residents get a lot of problems accessing government services. So the coming up of Boodaay sub-county will in a long way assist the residents of this area to easily access government services instead of traveling long distances, which sometimes, you know, we still have security challenges. So the launching and upgrading of Boodaay to a sub-county is in many ways going to assist the people of this area. Maybe just for your information, the people of this area also have challenges in accessing government jobs. The coming of this sub-county will make it easier for the residents of this area to access government jobs and even other opportunities. Especially youth, especially the youth. Yes, and I think you're aware also the government has put in place the LAPSET program project, which will be covering a large area of Boodaay sub-county. And with it, it will bring communication closer to the people and even the spillover of jobs from the and also when you see tell me about the security issues in this town. We have security challenges which come from the Al-Shabaab militia, but also the government has put in a lot of investments in terms of making sure the area is secured. We have units from the Kenya Defense Forces, the General Service Unit, and also we have recruited local
NPR, who assist in making sure the security is taken care of. Actually, so far, even when you look at the incidences, they are not far apart. They are far apart, and we ensure in cooperation with the local population, to ensure these elements are completely removed from this area. Oh, as we know, there's two roads that comes in Bodai. Yes. One is from Ijara, and the other one is from Lam. Lam, yes. So, basically, which is that has more terror? Yes. We've had problems from the road to from Hindi. Oh. Side of Lam. But since the Lapsat project has come in, the movement there is easier and unpredictable. We still have a reservation on the one to Ijara, but we hope with the Lapsat project, the road will open up and it will be very difficult for those elements, you know, to cause dangers to the residents or the security forces. So there will be improvements with the opening up of the area. So you mean there's zero problem from the side of Ijara? No, there will still have problems. Even we had a recent incident, nobody was injured. Because of the road is narrow and the proximity of the forest, it causes a lot of dangers. Okay. Yes, yes. But we always try to secure the area. We have patrols from the KDF. The GSU. So finally, tell me about the hospitality that they gave you, the people of Bodai. No, it's been wonderful. The people of Bodai, you know, welcomed me with both hands. They're very thrilled with the new sub-county. They're ready to work together with us to ensure the sub-county grows and outlives the security challenges. They are looking forward to more schools in the area. They are looking forward to government resolving their water problems. So generally it's been well, and I think we've picked up well. And I also must appreciate the local member of parliament, Madam Sophia. She's done a lot to ensure things work. She's built a beautiful office. She's really facilitated to ensure Bodai sub-county is up and running. So you mean this sub-county is special for you now? Yeah, it is very special. Pioneer District Deputy County Commissioner. It's very, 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 very... They are lovely people, eh? Yeah, the people are welcome, the elders, the young people. Okay. It's wonderful to work here. Okay, thank you. Thank you. And I really appreciate to meet with you. Karibu, we expect you to come frequently. And you'll see the new developments. Thank you. Alhamdulillah. Aniga magacay maxaliida Mahamud Haji Umar Dhaqane, former chief wa jallish location horan ahaan jiray Bodai, markaas maxay ahayd division, haddana ilaahay maxaa ka dhigay sub counting sanadkii Bodai. Yani Bodai ahaan sanadkii meeshan la degay maxaa way 1973 aa meeshan soo degay LMD guriyan, hadda meeshan ku dhisan, hadda bartood qaal lagu arkayo, maxaa la degay 1973 ayaa LMD dadka LMD waa dadka maxaa xoolo dhaqatada oo xoolahan maxaa laga soo gaday wajeer, maxaa markaba la saar jiray, maxaa la aadan jiray Lamu, Lama markaba laga saaray ilaa Mombasa, KMC Kenya Meat Commissioner ay ahayd ciddana waqtiga iyada way fadhiday. Bodai maxaa la bilaabay waqti la dhahay Bodai Galay, waqtiga Bodai Galay la dhahay maxaa way waa 1954 Bodai ahaan la bilaabay oo la dhahay Bodai Galay. Samawadal hadda
dadka hadda booday dadka la dhaho booday galay waa dadka hadda yacni samada yacni u furcoon way taariikh de booday horta waa taas booday waa dhul maxaa way heelan eh waa dhul maxaa way rutuba fiican leeway waa meel maxaa way bar iyo beerba u soo keenta way waa meel maxaa way cooska lagu keedinay waa meel maxaa way biyaha lagu keedinay meel la dhaho maxaa jirtaa lagjeeray oo hadda meeshan hadda agtaayne meesha ebedkeed gurin way meesha ebedkeed gurin way alxamdulillaahi ilaahay baa nagu manaysta geedahan qabow hadda waad arkaysiin geed la beera ma jiro waa geed maxaa way iskii soo baxe taas maxaa way rutubada ay leedahay way booday horta waa taas anigu maxaan ka imaaday meel dhaho jallish locationan ka imaaday faa'iidada booday maanta noo soo kordhisay maxaa weeyaan meesha la dhaho bulto hama oo horaan ahayd sub location maxaa laga dhigay location falama horaan ahayd sub location maxaa laga dhigay location qamuudu meesha la dhaho maxay ahayd sub location jallish xisaabsan ahayd hadda maanta maxay noqotay madax bannaan maxaa laga dhigay sub location buloqoqon iyadana maxay ahayd meel hoos imaani jallish location jallish sub location ahayd haddana maxaa laga dhigay madax bannaan maxay noqotay sub location faa'iidada maanta had maanta noo imaatay sub counting horta waa faa'iido ceenkaas oo kale ah meelaha kalena maxaa way waa meelo aan hadda odayaashii iigu horreeyeen sheegan way kama sabenal kama booday waxyaala ceenkane jeerey nimis ama jeerey iyadana waxyaala idil meel maxaa jirta iyadana nagu dhowl dhaho daarisalaam oo xuduudka aan kaleenaho meesha badda aan kaleena way badda aan kaleena way booday marka aan ka hadlo waa meel maxaa way waa meel maxaa way xuduntii sama wadal way habartii sama wadal way waa meesha markuu abaaraha nagu dhacaan aan ku baxayna way ilaahay baa dad bixiya taas waa taas ammaan way booday wax dhibo ileedo ma jirto annaga hadda maxaan kasoo koonay ijaara wax dhibo na gaarin ma jirto securityku yaa ku toosha dc aa jooga dio aa jooga tiam ofsa dhan kuda meeshan aan ku idil insha allaahu haddana maxaan rajaynaynaa annagoo dowladdayni iyo madaxdao dhan kuda kaashanayno inay sub distrigi un ilaahay noo adkeeyo annagana aan garab taagannahay warkan ka baxe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim aniga faarax siraal cabdiyaalay dhahay waxaan ka imaaday daloolo sub location booday location booday sub county ereyga kuwaad iyo horumaraa waxaa way haddii la dhahay ma aragtay hal qoysaa leh ani cid reer maxamed la dhahoan u dhashay cidda meesha lagu tilmaamayo ma ihi walaalaanna samadol umaadlana marka waxaa ogaanaya adduunku wuxuu ogaanaa inuu meeshan iidee waddankan waxaa degan samooda leh aani reer maxamed samaalka jeeyna cabdalle reer maxamed waaye inaan reer maxamed yaho ogaada oo hal qoys uusan lahayn okay okay marka waxaa ogaanaysiin booday sub county ayaan ahay waxaana ka soo foofay sub location daroolo reer maxamedna waa u dhashay taa waa meel faa'iidada koowaad distrigan ijaaraa distrigu usoo siyaaday sub county sub countygan distrig waa isku mid ah ahay wuu soo siyaaday hadduu soo siyaaday faa'iido samoodan hela way koos kelxis ma laha marka faa'iidada kaloo tiigsanayno aniga daloolo 18 sana ayaa sub location ahayd wuxuu nagu noqtabo gambarkan cambaarta qabo oo baarlamaanka oo samoodal kolotuu nagu noqtabo war waxaan goormuun sub location dhaafi doonaan lahay goormuun dhalrab hadduu dhalhay wuu cadna keenay faa'iidada koowaad oon tirsanhayo taasaa ka mid had locationa laiga dhigay oo qadka ku soo jirtaa marka waxaa kaloo rajaynaynaa countidan oo meeshan walaalahanag u madax isku haydo inaba mid ka bedelan aan helno oo noqoto ijaara county waay la dhaho iidana marka saasaa jirtaa meeshan maalinta xafladda dhaceysay waan u maannay wax ilaahay leeyaho oon aragnay malaha oo dhib ah dhiisiga annaga wuu noo joog dhiyoogi wuu joog amniga waa iska diyaar xalay bannaankaasaan jiiftana hataa guri ma gelin hadduu amni jiro meel duhaduu amni xumo jirto meel ducaan geli lahay marka alxamdulillah nabadgelyaa jirtaa dhib ma jiro wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat ani maxaa lii dhahaa axmed faarax guure jeemen booday sub county intan imaatay nimanka noo imaadeen wariyayaalka aad baa ugu faraxsanna sababtaas oo ah waxyaalo badan
aan rabnaba in adduunweynaha iyo kenya iyo adduunweynaha aan gaarsiino inay naga gaarsiiyaan aan aad ugu faraxsanahay marka horta aad iyo aad aan midi koowaad inii soo dhaweyneyna midda koowaad maxaa ka hadli booday inay nabadgelyo too in ay wax dhib ah oo ka jiro aansan jirin ani horta waxaa leedahay axmed aadan nimankii ummadda aan ehna magacna neesaan qabay ay ka sahayeen axmed eesaa leedahaa degma ahaan ani waxaan deganaa meel la dhaho gololbeelle oo handaaro hoostegi oo handaaro oo haddana sii hoos imaane booday subcounty ani waxaan umaleya hadda waxaan jiraa 72 sano wax shaqa dowlad ay leedahay maanta aan qaban karo male 72 sano aan jiraa faraxa aan ku faraxsanahay booday subcountyda wax yar ma aha maxaa nin baa jira isoo 70 jira oo timir abuur baa nin kale oday u imaaday war timirtan 40 sano ka bacdi ma dhalaysaa meeqa jirta 70 baa jira timirta maxaad yeeli buu dhahay ilmahayga rabaa buu dhahay inay ku intafaacaan anad booday subcounty waxaan rabaa insha allah 70 baa jira wax dowlad leh shaqaalaha qaban karo baa jira mana akhrisanina ilmahayga taa ilmahays ilaa ku intafaacaan baa rabaa horta ana iyo wax ila mid eba booday waa nabadgelya booday waa nabadgelya muuse jeemo kayanta anagu waxaan ka soo gaarnay amaani umoja ubenro jeemo kayanta ka soo gaarnay waa aabihii kenya oo reeg madaxweyne aan ka soo gaarnay anaga horta anaga middaas aan ku dhegana oo midigta aan ku qabsan suldaanka anaga maxaan ka soo gaarnay eris karo maxaa jira suldaanka anaga aan ka soo gaarnay cumar shuuriye wuxuu dhahay int maxaa ka imaanay wax nabad qoraxda kale idinka imaanay buu dhahay wax fiican oo int ka imaanay nabad idin wada qoraxda kale intka imaanay annaga horta hadda waxaan nahay booday waa nabadgelya ani waxaan ka soo kacay shalay golol been lahantaar oon ka soo kacay gaari ka soo raacay ijaare uga degay gaari kale aan ka soo raacna anagoo kooxe waxaan ku imaanay booday wax dhib oon aragna male wax shufta oon aragna male wax mashquul oon aragna male nabadgelyadii ilaahay wuu noo adkeeyey allana waan ka baryayne dadkan haddii la dhahay nabadgelya ma qabto nabadgelyay qabtaa ilaahay baa shaahidka dhiisi baa joogaa nina ma ilaalin haya ilaahay baa ilaalin hayaa waan ducaysanay diin baan akhrisanay ilaahay wuu noo aqbalay muwaafaqaan nahay waa isjecelnahay anagda kamid dhulkan degan halkoo qoosaan nahay waa isjecelnahay dhib iskuma qabno wixii meel ka imaado jallaskii xalay ku baryay waasaalaasaladinisaginoo golol beela joogo bal tuamankii ku baryana waryaa waxaasaa arkay waa maarat ma arkin waxaasaa jira waxba intaa isweydiilaan oo dhib oon si sheegnay ma jiro saasaa jirtaa mashquul kale ma jiro haddii nabadgelyadii booday la yirahda way xun tahay waxun ma jiro ani meesha la dhaho golol beelle waxaan fadhiyay 40 sano 40 sano deegaan ahaan u degan oo war weyn aan ku leeyay meesha ayaare sublication aan helna maanta iyo kow eh sidaydaba sublication aan helo kow maanta ay eh waa riyada ilaa weligay aan ku riyoonahay waxaana raacsanahay booday subcounty saasaan hadal ku soo gabagabeeyey wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayga maxaa la yidhaha mukhtaar cabdi bilaal waxyaalaha oo aada u niyadayna ugu jira oo aada u tiigsanayna maxaa ahayd barse duqa sheege sublocation ahayna inaan ka baxno alxamdulillah fala maan ka imaada anigu maanta waa meel location la yiraahday oo ilaa kumaadna sublocationnimada ka baxday markaa booday waa meel saase meel dhib ka jiro ma aha dadkan kale maxaa u sheegi iyo ummadda kale na dhegaysanayso mase ilaa kumaadna adee soodka ayna maqli haso warka dacaayadda iyo beenta ay wadaan ilaahay gooda uga cabsadaan kuwaasoo bili aadan haddii aa wax ku sheegto oo agtiis wax uga sheegto maxaa laga yaabaa inuu berirkaba marka iskugu imaatiin uu ka cafiyo ama been aa sheegtay mase war dacaayada aa fidisay intaas sii dhegaysatay cindallaahi waa lagu su'aalay laba garboodna maxaa kaa saaran laba malag oo waxaa sheegaysoo dhan kaa qoraayin haa marka adig sidii gaalada markii qiyaamaha la tago dhahayn maali hadal kitaabu laa yuqaadiru sakiirata walaa kabiiratan inaa ahaato oo kale ma aha war kitaabka wax yarna ka tegin wax weynna ka tegin ilaa axsaaha inaa maanta ade aa calcasho maaha ninkaa dembigaada carabkaada qof kastaaba waa inaa ilaalisaa marka intaasaan ku soo gabagayni asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waatee kulanti wacana wanaagsan daawadayaal waxaa halkan igula sugan musharax maslax ama cabdiraxmaan hadba sidaa u taqaanid oo u taagan kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka ismaamulka Garissa sanada 2022-ka maslax garabkayga midig ayuu fadhiyaa maanta waxaan ka wareysanayaa barnaamij aan u imaaday halkan deegaankan cusub ee la yidhaahdo booday oo ah deegaan
مر دو دولت ده ای سی سی اقانسی اه مامول یه دو گاره و هسته گا مامول که گارسا مسلح کشور دو شکر سعد میدی شکر محسنی تو و محسن دسته دم آرته میشن زیارت یو کنده این هم آرته ام کلنده کل قاطه ام دیارو هم آرته مرکه عبد الرحمن وحان روي هرت اینا ور بحین ایگه سیسو که دلیل راه هن مدام تهنین دلیل راه دیگان کامو داشی وحان روي اینا دور بحین ایگه سیسو فایده دایدین لذا های دیگان کو سب بوده ول عبد الرحمن جد سیدا اکت هرتا و دیزا نیو کا نیو سب کانتی وای لسیه ما آرته عصوان دیگان عصب لسیه بوده مح فایده کوبد آن اوین محکمیده معرفته اینا شقابور اینا فرتو معرفته دلیل تمارت هران اسکت تکنیت لگه هلو و معرفته هران داد که استرسیو دلیل انتها شقای خیلی شقامل دوون کبرو لکن هد ده دولت ده ماشاءالله محیط میشه معرفته اینی دیگان کود شقا ای کهیل کران ای کم معرفت ملایدین محکمیده اینی معرفته میشه حرول عثمان اجرا دلیل محاجرتها و کیم تو آخرستن حرم تمارت نمارت عفمت کارخستن من تو حرم اسکت جوین علیا و اینا پروپوزال کردن نم اپلیکیشن مرکا و جرا ای لکن شقای هلی لکن هد لغوه ودا ای مارت گرو ودا شقای نعوی مارت ای مارت هلی کمیت هل تو کاس فکری ناس سیو هدوی حقوق که هر اسکت کل عبد الرحمن و حکل رو ایده اینا یور به حساب ال ارما امنیگ صح و حاجرتی و حیاوا adiga aan ka maqlaynay maartay social media hal soo gelay dad qaar waxyaabo maartay inta badan la dhigay inay tahay dacayd sax marka bal arinkaas waxa rabaa inaan naga warbixiso bal waxa ka jira amniga meeshan maadaama dhalinyaradu aad tihiin si fiican oo aniga hadda booqashada halkaan idin ku imaadana waxaan ka dhalinyaro aad u furo badan oo qaarkood sports ku jiraan oo iska ciyaarayaan marka wixii bal sabir guud naga sii صح وال حرتا الدعاءات واسك جرتها نطق ما عرفت ونعي كرتها ما عرفت وصي وما عرفت إيميج كي سوء هاي سكل وبدري ساس حرتا والله في عنيا ماشي حرتا وح حمان أما أمني درك سجرت حرتا ما لها أمني جيت وسوينيا وداي أنا كوانسي سفرنا وانسو سفرنا وجيت كان أتا صلاة والله مرة قلبت ولا صو وح حمان مجرو لكن دلني يرتي دلني تنا ما عرفت أو أنت بولاي أنت بدن محي هانن هان محي أول شقي أنا ما أردت أمنية حرنت أمنية هذه ما أردت سدي ما هذه ورقة ما أو ما ما وحي رأي دريمان إن أي ريبورت أي كيران ما أردت أي لقب صدان أي ما أردت سي هذا ما أو لو رجلها أمنية سدوا كله ماشى إسبوع على وسامية المها ما أردت هبين كاتا جيمل إسكادا ودانا سو عبسين نوع عس أو ما أردت وهاد أو كيني سو ما أردت أو ما أردت علاس مجرو ها واتهاي وحكى لورا إذا نينا يجور بحسس كوبن دنيرتا ودلت ديجان كان بوداي ما دام ديجان كويه ديجان هذا معناها هرق سو جري أو ديجان قرنية هاي لكن سامامل kiisa uu yahay maamul cusub oo hadda la abuuray si fiican intii hore oo intaan maamulku uusan imaan si fiican ma jirtay dhalinyaro halkan u dhalatay oo heer gaartay maanta oo ilaa heer caalami ama heer qaran dhalinyaro waa laga helaa maasha Allah dhalin badan hadiin koob laba aan dhaho waa laga yaabaa inaan soo koob laakiin dhalin badan aa jirta sidoo kale digir ma jirtaa oo deegaankan dhalatay oo environmentalist oo lagu magacaabo Madina dhiga malaya waa digir deegaanka dhalatay waa digir ma aragtay oo dalka dibadda la karnay sidoo inta baa ka baratay soo mid kale maxaa laba ku adiga ay maanta wareysanaysa wariyata mid kale maxaa ku qosob maxaad qortay buug oo ma aragtay grid ijaar la dhaho oo ma aragtay maanta la antifacsado title kid saase arurta hadd maxaan aaday aan ka simaalin iskuul aan soo fiiriye laba buug saddex buug oo kala ilmo akhrisan aan imaaday faan eega inaan maxaa arkay dib inay ilmihi ka faa'iideysan hayeen sidii runtii ah buugas hadii uma aragtay canug iska atatuki loo iska hayo haduu inta akhristo hami weelanay bari muxuu dhigay
ninkaas meesha gaari gaar soo waa laga helaa sidoo kale inay adiga ka mid tahay inuu qof kale jiro wallahi dhalin oo laga helo oo inta badan oo ma aragtay hamigooda dheer waa laga helaa deegaanka waa jiraa waxa si qas ugu tagaysaa adigoo siyaasi ahna ku jirta mid kale shukran sidoo kale ani oo inay kursi u dartamo aan arkay inaan ma aragtay dhalinta inaan garab qaban karo wax u tari karo ama mid kale aan ii xusheen inaan u sameyn karo sax suuqtay aad baa umaan santahay shukran thank you shukran waa tahay daawadayaal waxa intaa inooga eeg barnaamijkan oo aan ugu talagalnay in aan wax badan uga ogaano deegaanka cusub ee booday sida uu ku helay deegaankan cusub oo dowladda dhexe ee Kenya ku siisay inaan wax badan ku ogaano ayaan halkan u imaaday safarta sidaaba ahayd waana ka warashan marka waxaan idin leeyahay tani kulanti dambe sida iyo amaanal.